وحامانت degmada xudur ee xarunta gobolka Bakool gaaray diyaaradii lixaad oo sida shixnad gargaar ah oo hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaa ay ugu talagashay shacabka tabaleysan ee degmada xudur ku nool gargaarkan waxa horkacayay agaasimaha waaxda gargaarka Soomaa Marwo Sahra Cali Yusuf waxana muawinadan ay ku wareejisay gudoomiyaha degmada xudur Maxamed Macallin Axmed gargaarkan ayaa waxa loogu talagalay in la gaarsiiyo danyarta naafada iyo qoysaska ay al-shabaab ka soo barakiciyeen deegaanka hoostaga degmada xudur kuwaas oo wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah agaasimaha waaxda gargaarka Soomaa Sahra Cali Yusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan waxaan joognaa airport-ka ee degmada xudur ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed qasatan ee gobolka Bakool waxaan maanta aan keenay falaydkii lixaad oo aan ugu talagalnay dadka ku dhaqan degmadan xudur oo aad ogtihiin in ay iskugu darsoontay go'doon dhinaca amniga ah iyo abaaro ay iskugu darsoomeen sida uu gudoomiyuhu noo xaqiijiyay halkan waxa ku nool dadkii ka soo qaxay Tayaglow iyo dadkii ayagu naftooda halkan la soo aado oo ilaa iyo dhowr boqol oo qaxooti ah runtii hay'adda maareynta masiibooyinku waxa ay ugu talagashay iyadoo mar walba ku dadaaleysa iyadoo mar walba fulinaysa amarada uga imaanaya madaxda qaranka iyo gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka in dadka Soomaaliyeed sidaan oo kale dhibaatadu ay u haysato oo ay isugu darsamaan colaadaha iyo abaaraha in ay intii karankeeda ah ay wixii bad iyo berriba ay ku gaarsiiso gargaar bilaadanimo degmadan xudur waa falaydkii lixaad oo aan maanta aan keenno waxaan rajaynaynaa gudoomiye inay sii socon doonto oo ay hay'adda maareynta masiibooyinku kaalinteeda aysan ka gaabinayn waxaan rajaynaynaa in wada shaqayntii iyo qaabkii intaba hay'adda iyo degmada ay ka dhaxayso inay sii socoto waxaan ku faraxsanahay sida aad noo soo dhaweyseen gudoomiyaha degmada xudur ayaa ka mahadceliyay gargaarkan isagoo ballan qaaday in dadka mudan ay gaarsiin doonaan ilaan ka faraxsanna maalintii lihaadu duulimaadkii lihaada geekiyahna deeri magaalada goolka Bakool degmada xudur waan mahadnaqay ilaahay ku sokow hay'adda Soomaa maareynta masiibooyinka oo barnaamijyada iyo dowladda Koonfur Galbeed dowladda dhaxdhamaantii oo mahadnaqay gargaar oo balan geysay dhowr duulimaade insha allahu geekan way nasiib wanaag weeldhanay anigaasimihii gargaarka hana boogada iyadanan ka faraasina boogashadiis insha allahu doogma dheerayn doona agaasimaha ka wareegi doona mahadnaq wiigan jeediyana hay'adda Soomaa way balana iyadan dadaalin waana maasantiin way ba falaane anti maadaama baahada ayna deegaanka baahis iyadan badanta aan ka falan ma laakiin way buuha muhiimad way buuha ani maana laakiin laanato oo magaalmada gobolka Bakool dhibaatooyin ku jira hay'adda toosh maxamed soofaysana shabeelle tv muqdisho ma tahay macmiil hore u qaatay mastercardka my bank laakiin wali aan isticmaalin hadaba adeegsiga kaarka my bank waxaad ku heli kartaa adeegyo bilaash ah sida POS iyo adeeg qiimo dhimis ama lacag celin leh sida e-commerce My Bank Limited waxay heegan u tahay 24 saacadood xalinta cabashadaada. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashadda ku xusan.